السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل وعنا ونكسن صاحب بيال وحد كسر دواتن برامج كا أراك تسني وقال ده توينة ما أنت واحد بدنك جدون ما المه هو رأسي أتوسو دواتن برامج كا هي ما أنت أبوح والله دور بدنا أسلم مركز نسؤال أي كجرين أسلم مركز نقدر بي عادي نصارنا قدر كا هو كد بنا قدر به هو رأي شقيل أيوم ما أنت أها قارك مذا جو رأي محن هردجي إن جور يويل يا هرت شقيل كشكتو سيابك لدومن هاي قفل الين اسلام مركزنا اي جوابين وحينا انتو ضبطن اي شيغان ان رقا ايد بانكتان ايد اهانا نقا وكوشعل سان واي دومرك محا ودي دقارو حتى دومرك يهورن مقالي بالقارك من البرشيد الى دا وضع مقا ايقا اسد محمد اسد وينكي اوكو مقا دير هاي مركز صاحب اسد محمد دير الروا والله سيعبكي ورطة دومركي رقا جعلك سيدي سباو ورطة مريه سجعلك وفرحات لابد قفنا هالمر مريها سجعلك مكوضة رشتان كلية مدبا وهر مرو انكستو قبلا وهر مران حشوت بلا شيء كري لكن على الولتمو أخيرا وشيكتان رقا لكن زائد أو حشوتك ويريا هو مدافع درقا قمانا مدا سأمي سناي أو جعلك انت بدن شيء قال لكن دومركي وهر قلا لكن حشوت أجرسو ماها والله رقي دومركي حشوت بدن رقا وحشوت كذو أهل دمر كان سقال على سي مركز سعيب كيساسة وكل دمن تاعي رقا حد مركا دمر كوراش أدي هذا رقا واشيك تانو رقا أبدا حشوت كذو أهل أو أهل لي جاي دمر كحشوت كذو سقال وا إنك استو جعل كو خادو إن ده ذا كفير كتا إن ده كو يعني ماينه إنه أفكار دسوا مر أنت بدن مكاركيس أدو مقعي وهو محمد حسين مهد إن محمد إن رامش كوارك سن وقال كوينه قلب وحاسارن استمرك اسكا عادي اه سيدو كل سؤال ما توصارن تاعي ان قلب و خنا قنيا قبل اي ويليش جعلك يا ورت شكت والله ويليش يا ورت شكت قلبت محيت يا ورت وشيغنا انا قبر واسعيلي كرتا لكن نين مسعيلي كرا وا شيخ بولنت هناك شيخ انت لكن سمعنا انه عصب وانا قبل ويليش جعلك صبنا اخر زمان محلي نا شوت كرتا من لينوس تاس اويد و انا انا قبل وشيغنا و دعيل كود زمان كان الجميع اخر زمان كان بالجويبو إن سأشن نقول بنا إن وحشك توح مركي لخلايو إن أذيك أوينيس وح مركي لخلايو أنا أوينيس يا والله جيلك وجيلك يا جيلك وجيلك أوينيس على المدينة أوينيس مجزاة ولا ده مرحبا بسم الله الرحمن الرحيم داود يوسف جلال سوتها يا أبدا رجع دور جعل قرطاج وحاول بدن رجع أبدا سوتها دمر كوحشود بديهين waa kuxishood badayeen dumar ka sidooda baa xishood badayeen ma sheegtaana jacaylka laakiin raga waa ka waa rijal iyo nisfi kale yihiin marka rijalka inuu sheegta laga yaabo jacaylka ya marka kale taba aniga waxaan aan u badinaa xaga raga ha raga hor sheegto marmarka qaar kood laakiin waa laga helaa in ay haweenkan ay sheegtaan markii ay ka tanbadiso ya jacaylku ka tanbadiyo waa laga yaabaa inay sheegtaan ya wallahi wiilisha hor ka sheegto gabdha inta badan way qarsadaan jacaylkooda maxaa ogolaanay wiilki inuu soo bandhigtay gabadhan oo diida inay qarsato ee gabadha jacaylkeedu way qarsan kartaa markaas maxamili kartaa iyada laakiin ninka raga ciyuu maxamili karno wuxuu jecel yahay markaas inuu sheegto jacaylka uu qabo taan su'aashan gudduna een tusaale een waxa meel wada jooga ama meel aad adoo joogta lagu soo waayay waxa lagu dhaaniyo een saddex arin isku xiran saddexda arin mid ina ka doorato waayay saddexdoodna mid ma dooran karto mid waa hooyada mid waa walaasha midna waa wiilka aad dhashay marka saddexdaasi hadii aad mid doorato kulay dhibaatadeeda leedahay saddexdoodna meesha way ku jiraan yaad soo baxsan lahayd ama dooran lahayd barnaamijka adoo ifaansiinaya saddexdooda marka ay ka badbaado doono qofkan jeey oo doorto badbaado kulay in jawaabta taas ma u dhigi doon laakiin fikirkaaga aad ka dhigo wallahi marka ugu horeysa hooyadan dooran lahaa hooyada dooran lahayd wiilkaaga iyo gabadha kale waxa ma aya ayga waa helaya laakiin hooyo lama helayo ma hooyo magacaygu waa Ibrahim Aadan Cumar Shurwa in Ibrahim waxaan ku wadinayaa rag iyo dumar jacaylka horta sheegto waxa ku jacaylka sheegta rag haa maxaa dhacay because naagta way xishood badan tahay haday ku jacayshaan agtaadii mari wax magu dhigi karto iyadoo ku jacayl mararka qaar ku foodeeyney laakiin badi ninka sheegta jacaylka in malaga yaaba inay dhacdo gabar inay soo baxdo nin u timaado ay tiraado inuu ku jacayl
تاس مدعيسو محايل حشود كذا كبدن لكن نيكو دي كرا وكو جعلها كمر و دي كرا لكن ايضا ما دي لكن سنتان وحلقها بقى إلا أركا قبر ديسو نويلة وكو جعلها دي ديسو فيلمات دي لكي سو أركت لكن قبل ديو هورو وكو جعلها دي الله حتى ويحشو جرين لكن بدي ويلشا شاكتو وكو جعلها مركا فيلمات دي حكسو أركينا الوقت ها لكن رنت دي إمادو ناك مشايق كرتو ويل كرا شايق كرو وادوا يا صاحب أن مقعي وحمدان شريف أحمد حمدان ان طلبك وحوية هاي ان سؤالك دم بيت دونتو ان رقئي دمر يا جعلك هورت شاكتو رنتي ان سؤالك سوى سؤال حقيقة ادي اد مهم وقع ان جعلك هورت وحا هور شاكتا دمرك رقوي وكو اذيقي معنا هذا محوات كادين رقئي او جعلك حقي سوى حلاوي ودو حسين بي ما يا رق حوغا دد خار معنا وحا كجر دد حوغا قلب دغ حي معنا دد حوغا شيغان كرا لكن بدي ان وحا اركي دمر كو هور شيغان هي جعل كو سؤالشن لغد بينا وحا نو شيغتا وح مركي لا خلايو اد المينيس وح مركي لا خلايو المينيس وبشش اما سنت رق دمر كو جعل كو لودو وكسمين عد هور شيغت ملام يعني ول بنسيس او سادو او شيغتا سفيعن اي سؤالشن لغد بينا وحا شيغتا نبي مسعرو دله نبي مسعرور لها او دلو غينا محمد صلى الله عليه وسلم ما طبعا سن وهاجان قبهني دحي ابرامشكا ايان سو غارني برامشكا ما انت هو اركتسن اي اوغال تدويني اتضوات كي عمر بكا برتن انات كما قشان كنا داوتان وربعين سيتي تضوات كان حساب بو اسو ديوتن اما سو دغيستن قار كمده بلشدي ان لا كولني وها انو دمبيو قار كمده او كمده بلشدي در جوهر كواسي او كهادليو ان سمكا صالح علي كفتن كان ان ويديني اي سؤالي اسك عادي اها اي قضبكي ان حماسدي سلاها وا توب باركتن ان بدن سيده اوغو سو فلعليين ان سيده كلنا ان بدن ادا اسليد تاعي تاع قفكا اسلمكا جعلك شيغن كرو مرغا دومنكا دومنكا هات jooga oo lagu saleeyay inay yihiin dad aan gambaneyn qof markay jecel yihiin inay dirba horay shaqtaan sidoo kale dumarka aad tan jeecay intood badan waxaa lagu dhaliili karaa isday kartaa inay yihiin dad baa ayaga taleefankan dareysho ugu badan taleefan ay ka imaaneysay oo gabadha driving ka yaqaysa ayda ku dhisa waa ka hare oo loo kubi hore en waxa barnaamijkeena todobaadkan qayb ka ah oo aan si dheer ah aan ugu faalan doono en baba ha jacaylka oo in badan markaan barnaamijka jacaylka qaadanayno isla markaas naga qayb qaato toota waa in badan barnaamij qayb ka aha in maanta wax badan ayuu naga hadli doonaa wax badan oo naga faa'iido doona jacaylka iyo sidoo kale habka ay hadda qolo dhaqmaan liyeen dhalinta haatan jirto iyo waxa la isku dhaamay in dhalinkii hore ama jacayladii hore jirjiray sidoo kale wuxuu sheegay in habka uu ku qurux badan yahay jacaylka in lagu waro ama lagu maareeyo jacaylkaas nafarkiisa u baahan hawl waqti iyo hanti xayeelay dhowr wajo yeelan kara marka sidaas ay tahay wax badan uu ka hadlaa sidoo kale dhiirigelinaya jirto oo ka hadlayo sidoo kale wuxuu ka hadlaa in dhankan iyo wanaaga iyo jacaylka ubadka markay jacayl lagu dhalo iyo kuba aan jacaylka lahayn sida ku qurux badan iyo jacaylka bubsiiska ah wiir naf wadnaha halis kala baxaa oo kale marka bal markana dib aan u milicsano baabaha jacaylka mastar toote in marka hore soo dhawow babaha jacaylka marka laan ku kulmay barnaamijka in maanta sidoo kale jacaylkan wadnaa in rag iyo dumar jacaylka horta sheegto maasha allah wa maasantihiin wa markii kale aan kulmayno maasha allah wax walba aad su'aal aad i weydisaan oo jacaylka ku saabsan inaan ka jawaabo ayaan diyaar u ahay in rag iyo dumar jacaylka horta sheegto in horta rag iyo dumar jacaylka hore waxaa sheegto raga waayo maxaa yeelay dhe gabdhaha way xishood badan yihiin inta ay xishoonayaan ayoo ragaas ka faa'iideysanaa oo u sheeganaa jacaylkiisa si fiican marka jacaylka saxda ee soo lagu ogaan karaa qofka aad u dagto ama aad ku tirada ku jecelahay gabadha aad ku jeceshahay maadaama ay sheegan karin sidee lagu ogaan karaa horta raga iyo dumarka way kala duwan yihiin ragga markay qofkan ay jeceshahay ama uu jecel yahay wuxuu ku ogaanayaa horta waqtigii hore sida lagu dhaqmi jiray horta haddana ma lagu dhaqmayo ilaa waqtigii hore waxay ahayd jecaylkaba af lagu sheegtaba ma laheen yacni qofka marka aad la kulanto waa ku jecelahay xataa ma dhihi karto waayo maxaa yeelay dhe markaad la kulmaysid waxaa soo dhanba niyadda kaama soo galaayo ilaa waaba ka nixaysaa markaad iyada la kulanto waqtigii kale
markaad dhalinyarada saaxiibada aad tihiin aad oola kulanto waxaad leedahay qoftaas caawa aniga jecelkayga waan u sheeganayaa waana dhahayaa waan ku jeclahay aan leeyahay caawa ilaahay ana kulmiyo meeshiiyaa la tagayaa wixiina sidiiya ku wixiismaayeen jecel wax la dhahayo laiskugu sheegi kara ma jiran laakiin ummadda way isjeclaayeen marka hadeertaan jecelka hadda jira waxay tahay taleefanka aaba laiska leeyahay waan ku jeclahay ilaa maxaa yeele dheh kulan intii la gaarin walaalo waa kaa heli ee batimidbo marka middaas waqtiga sidiisii waaye laakiin dadka ayaa isbedelay markaada jecelkii hore meesha ma yaallo ilaan gabar waxaa la arkaa nin jecel u sheeganayso si fiican asigoo macnaha aasna u soo jeedin oosna wax ka ogeyn leedahay abowow waa kaa helay waanu ku jeclaha camal inaa ijeceshahay maxaa caday karay iyo barnaamijkaasaa laisweydinaa dhag waxay barnaamij ay batuseysaa yacni ayadiiaa macnaha suubinaysa hadda kulan micnaha intay ku kulmaynaa yacni ebel waxay aad guryaa la taga jiray waalidkiiyaa laisbara jiray saasaa laisku shukaansan jiray sidiiyaa laisku afgara jiray saasaa laisku guursa jiray hadda laakiin gabdhaha maanta ayagiiaaba dhahaaba macnaha intay joogtaan ku imaanaa aan ku kulmaynaa marka waqtiga waa isbedeli maama dadkaa dhahaa maahayna waqtiga waa sidiisii laakiin ibni aadankiiyaa isbedeli maxaad ugu talin lahayd bal dadkaasi jecelka badbedelaya waxaa oola tali lahaa mar haddoo jecelka uu yimaado waxay ku fiican tahay in ninkan waalidka oo lasoo dhexgeliyo oo waalidkii ooiska kasbado qoftaan macnaha weyceshahay asina hadday daacad ka tahay uu jecel yahay inuu waalidkii uu ka kasbado oo adiga qof ay dhaleen oo kale wiilkood oo kale inuu la dhaqmo gurigii oo yimaado gabadhii oo shukaansado kadib waxyaaba oo duco ay ku balamaanaa jirto wixii ku balamaan oo iska geeyo sidii reer ay ku wada dhistaan lamadooda oona loogu duceeyo macnaha saasay ku fiican tahay laakiin dhallinyarada maanta jirto intii laisdoonanin ama kale guriga la tegin oo akhyaar iyo oday waxba aan la dirin oo waalidkii soo ogolaaday ama soo diiday intii waxaas dhicinayba gabadhii wadnaha laala baxaaba aaba labadanaaba macnaha sidaase gabadhii dhanba lagu qaatay waalid dhanba mala gaarayo waalid dhanba mala gaarayo markaasaa rabtaa marka inay uwad oo kheyr badan ay ku dhashtaan oo adiga dalkooda iyo dadkooda ay daafacaan iyo diintooda ay daafacaan inay ku dhashtaanaa rabtaa see kugu dhashanayaan ilaa meesha dacoba ma taaleen waa mahadsantahay maasha allah walaal hal xabo oo adiga geeraaraad igu barateen in aa idin siiyo oo macnaa oon dib aan ka daba dhigo yacni oo raaligelin ummadda xaalad islamar ahaantaas oo qalbigooda in aan kasbado xabadkaas geeraar maanta diyaar mu ahayn laakiin intaan ka soo qabanayaa ilee maxaa yeele dheh wax diyaar io ma aha laakiin maskaxdiigaan ka adeeganayaa horta midda hadda dumarka jecelkaan ka hadleyni sida aan khayaasaayo mid oo middaasoo kale ayaan qalbigayga ka soo qabsanayaa geedkii oon soo abuurtay oo gu iyo deer aan gaarkiisa joogi goortii guroogiisa la gaari garla'aanaa laga goostay dadka waxay u haastaan macnaha ereygaas inuu iska yahay erey caadi erey caadi eena ma ahan ereygaas wuxuu tilmaamayaa gabadha marka ay yar tahay ilaa ay ka qaangaarto oo tilmaamaya geedkii oon soo abuurtay oo gu iyo deer aan gaarkiisa joogi goortii guroogiisa la gaari garla'aanaa laga goostay marka la dhahayo waa qof ibni aadan oo qof soo barbaarsanayo micnaa gabar oo jeclaanayaa waa soo barbaarsanayaa waxboo siinayaa dharboo u gadaayaa wax walboo rabtoo siinayaa gabadhii way qaangaaraysaa marka ay qaangaarto jecelkii iyo wixii lamadoodii iskugu qabeen marka waqtigaas uu la gaaro gabadhii micnaa waxay samaynaysaa nin kale ayay ka raacaysaa marka markay nin kale ee ka raacdo jecelkii mirihiisii oo asiga uu haayo cuqdadii iyo wixii oo dhan asigay ku soo noqonaysaa dan waxay ku kalifaysaa inuu naag dhanba osba ka khuustabo yacni oo sidiisa dhallinyaronimadiisii uu ku duqoowo taasna waxaa u sabab eh macnaha ereyga hadda aan kuu sheegaayo geedkii oon soo abuurtay oo gu iyo deer aan gaarkiisa joogi goortii guroogiisa la gaari garla'aanaa laga goostay shukaansii hadda maanta jiran waxa waaye dhayman luulaa tahay abbaayo aniga ma kuugu dheeli karo dhan kasta waa soo arkay dhibaata weyn leh ku dhacaa macaaneeye adna ma ii dhaami kartaa dhabtee waa macaaneeye dhaaraan maraa ani ma kaa dhami macnaha ereyga maanta luu dhaqmayaa ereygaas eh marka waxaan jeclaan lahaa ummadda inay dariiqa toosan ee soo maraan ilee maxaa yeele dheh aayatyaal qur'aankaanoo lagu sheegay wax walboo adiga aad rabtood inaad raacdo raadkeeda aad raacdo aad rabto aayadahaasaa noo lagu sheegay
لكن أنا جا أركونن إلى ابن آدم كوي دبذين هراب الله شهيبه مركو حان جعل الله أمة إلهي إن السوتوسي أس إلهي سوانوني والسلام عليكم ورحمة الله حقك صاحبيال إن بدن واسو دي ستن واندي سيدو كلي إن دوحان فيليا داد بدن جعلك واح بدن قدريه إن هالكاس واح بدن معك صوبة حي سيدا قبقي قرد بدنا طلوات كان محود حميد كان أدو وقاون يا قيد كي مريه سيقو إدار عن بربارين هاي هدي لسكا قوستير ده هاي إن بدن عدي واح بدن جعلك واحان سليه كرا وقي قانا waan oo kasa todobaadkani ayaa nasiib u yeelanay qodobkan inoo saarna su'aal iska caadin waay saarnaan sida arkiseen barnaamijka raktasan ogal duwayne waxa dirsiinay sida samad iyo samad soo saaray kaamirada guriga banaanba waa arkay tan iyo kulatana be sida ay nabad galay wad kuma hadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigu oo bartilmaameed sanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.